kulankani oo soo qabanqaabisay hay'adda jaamiisa BTI ayna ka soo qayb galeen bulshada magaalada Mandheera qaybaheeda kala duwan ayaa looga hadlay tacadiga jinsiga ee lagula kaca dumarka sida kufsiga iyo kuwa kale kulanka markii uu soo dhamaaday waxaa saxaafadda uga waramay kulankaasi iyo waxa uu ahaa isku duwaha hay'adda jinsiga dalka xafiiskeeda gobolka waqooyi bari Kenya Cabdiwahaab Ibrahim arrintan maanta halka Mandheera la isugu imaaday waxaa la yiraahdaa Keeping the Promise campaign sida ay noo sheegtay jamiida BT barnaamijka waxaa laga qabtay 13 county waxaa laga soo qabtay marka campaignku wuxuu ku saleysan yahay la dagaalanka kufsiga la dagaalanka defilement wax loo yaqaan oo inma yar la kufsada iyo la dagaalanka guud ee arrimaha kufsiga bas maaha laakiin ku xil saaran la dagaalanka guud oo xagga jinsiga ama waxay noqon kartaa laba isqabto isdigaasho oo la wax aan la gaarsiiyo maxay la barnaamij hada amal waxaan ku soo bilaawnay gaarisan ku soo bilaawnay wiiga hore gaarisan joogni waxaan ku launch gareynay agenda technical working group waxaan la dhaa barnaamij aad weyn baa ahayd oo lagu sameeyay waxyaalaha nas cases baan oo imaaday oo la yiraahday islaam amal la gubi islaanta markii la gubi ninkii waxaa la isku dayay in haajo la galo oo arinta sida lagu dhameeyo laakiin dawladda ay soo dhex gashay waxa anaga waxaan mandate u leenahay inaan controlna ama oversight aan ku qabanna shirkadaha dawladda iyo wixii aan dawliga ahaynba marka waxaan la wada xariirnay xafiiska loo yaqaan ODPP oo Office of the Director of Public Prosecution xafiiska oo judiciary oo Garissa Law Courts kala u wada sheegney arinta ma dhacday si wax loo qaban karo marka arintii waa la sameeyay waa la sii imaaday ninkii waxay dhacday in arinta hadda maxkamada lagu wareejiyo maxkamada loo daayo waan ka wada sugin markii ilaa maxkamada ay ka dhameeyso marka cases-ka illa complaints way soo gaaraan waan la soo diraa website baan leenahay oo inge Kenya form baad buuxinaysaa formka marka aad buuxiso kadib baad noo soo diraysaa waxaan qabnaa legal department ama lawyerin ba Nairobi no joogto la soo diri hadii uu case kas Mandheera ka dhaca lawyer ba maxkamada loo soo diri oo la leeyahay arinta saanisan ba u dhacday isoo case u xoojiyay darted ayaa lawyer loo soo diri marka cases ka waan helnaa oo noo soo dira hadda waxaan form gareynaynaa agenda technical working group oo Mandheera county ay leedahay arinta markii aan form gareyn oo hagaajin ka damba number ayaan mesh ku bixin doonaa ninkaan soo mooyay la shaqeynaa numberadan bixin doonaa nambarada markii barnaamijku maad hadii ay lacal ay dhacdo in Mandheera ama islaan lagu xoogaa ama wax la sameeyo in case kasna la soo gudbiyo oo aan si dabagal markii dabagal umaan ku sameeyna anaga ma sameeyna wax loo yaqaan implementation of government projects ma hagaajina laakiin waxaan sameeyna anaga waxaan nahay un kormeer guud inta badan waxa soo noqnoqda kulamada looga hadlayo tacadiga jinsiga ee loo geysto dumarka balse bulshada ayaa qabta sida ka hadalkiisu u badan yahay in waxqabadkiisa uusan u muuqanin. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamedulle Fagari, warbaahinta Star, Ismaamulka Mantera.